kulan ballaaran oo lagu taageerayo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha dekedda Hobyo ee Galmudugga ayaa lagu soo warramayaa in lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd sidii taageero lagu muujin lahaa qorshaha ay dowladdu waddo oo la doonayo in markaasi lagu dhiso dekedda magaalada Hobyo oo meel istaraatiiji u ah maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Daacad. munaasabada ay soo qabqaabisay mid ka mid a beelaha degad deegaanada Galmudug laguna taageerayay waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dib u howlgelinta dekedda Hobyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan taageerada waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad siyaasiin iyo hawan ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Dadkii halkaa ka hadlaya waxay ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxqabadka wanaagsan oo ay ka wadaan dalka iyo dib u dhiska dekedda weyn ee Hobyo. Taageerid aanu taageerayno dhismaha dekedda Hobyo inay dhisato waxaan uga mahadcelinaynaa oo kale dekeddu iska dhisume dekedda waxaa dhagax dhigay oo u dhawan adeegay oo go-aan qaatay oo ku dhagax dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhagax dhigay go-aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay dekedda Hobyo inay ka mid tahay horumarinta bulshada ummadda gobollada dhexe degan inay u baahan tahay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo inay abaal mariyeen dad Soomaaliyeed oo halkaa ku sawiran waa dad ammaanadii iyo dhaxalkii Soomaali ee wada lahaayeen oo ka dhexeeyey dad badbaadiyey waxaa bilowday waddo cusub oo ah in laysku abaal mariyo oo laysku wanaajiyo qofku waxaa u qabtay iyo wixii wanaaga uu sameeyey meeshii waayihii dambe ay ahaan jirtay soddonkii sano lasoo dhaafay qofku wuxuu biliyo iyo wuxuu qabsaday iyo wuxuu dilay meeshii wax lagu tari jiro madax lagu yeeran jiray haata wixii ka dambeeyay waxaa soo noqday maskaxdii dhabta ahayd oo bixanka soo noqday haddii madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dekeddii Hobyo dhagax dhigay dowladdii federaalka ahayd xukuumaddii xascal qayrana ay diyaar u tahay inay hawshii qabato innaga maxaana laga rabaa ma inaan taageero afka ku ekaanan ma inaan haddii ilaahay kuurow yahay iska dhowranno oo iska fukordhinaana laga rabaa mase inaan wax qabanaana laga rabaa. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdullaahi Axmed Cali ayaa arrin wanaagsan ku tilmaamay dhismaha la doonayo in lagu sameeyo dekedda Hobyo, waxauna ka dalbaday dadka dega deegaanada Galmudug inay ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaanadaas. maantana waxaa la marayaa in dowladda qadar ay timaado wafdi ballaaran uu ka yimaado ka socda dowladda qadar u qaybsanaha arrimaha dekedaha iyo dhismaha iyo madaxtooyada qadar boqortooyada ay noqon lahayd nigis waxay muujinaysaa in dadaalkiisu uusan fadhinin oo uusan ku ekeyn kursi xafiiseed loo dhaqaaqo la aaday adduunka la tegay dalalka ama cidda kastoo is dhihi karno waxbay qabanaysaa isma dhisaaya dhulku isma dhiso dadkiisaa dhisa deegaan dadkiisaa dhisa waxaan ka xumahay dadka ku aqrisa deegaanka inay dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya dadka ugu aqoonta badan dadka ugu kartida iyo adeega badan markii loo fiiriyo bulshada deegaanka haddana waxaa moodaa dhulkoodii inay iloomar faxa ayaan daraa gurigaagii ka arado guri islaamad la dhisa. Taageeradan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhaax dhigay dekedda weyn ee Hobyo 23 Janaari ee sanadkan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN TV, Muqdisho.